xulkiina 7 dhibcood ayuu dabcan ku gaaminaya xulalka hal marna waxa la leeyahay ma badin marka sheekada sheekadii waa dhamaatay galabta ciyaar adigaad wajahaysan ka waran dareenkii wallahi faatixadi aan 6-7 hore ku qaadnaatay ma ku qaadeenaa saar rajaynaya waxaan ka soo hadlayaa qaybta VIP da ay ka saaran yihiin taageerayaasha xulka Hirshabeelle oo galabta xulkooda uu wajahayo xulka Jubaland gabadhan ayaan ku bilaabayaa walaashii soo dhow marka ugu horeysa magacaaga magacayga Cabdullaahi Cabdi Hani waya Hani galabta dabcan xulkaaga waxa ay la ciyaarayaan Jubaland ka waran ciyaarta galabta ay wajahaysan Jubaland ciyaarta maanta ciyaaraha kale way ka xamaasad badan tahay insha Allah been mila karimna guuleysana rajaynaya xulkiina 7 dhibcood ayuu dabcan ku gaaminayaa xulalka hal marna waxa la leeyahay ma badin marka sheekadii waa dhamaatay galabta ciyaar adigaad wajahaysan ka waran dareenkii wallahi faatixadi aan 6-7 hore ku qaadnaatay ma ku qaadeenaa saar rajaynaya waxa la iskaga daba yimid laakiin saanaga wadaa waxaan u faanaa in rag baa iga dambeeya awga ku qosoonaya marka galabta waxaa rajaynaysaan inaan guuleysto inaan guuleysto insha Allah.